dalka laga helay shabeelaha dhexe ayaa sheegay in saaka dagaalyahanka ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen degmada Raageceele oo ka tirsan gobolkaasi, kadibna ay dagaal toos la galeen ciidamada dawladda Soomaaliya. Weerarku ahaa mid cuslaa ayaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab waxay la wareegeen degmadaasi, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Sidoo kalena wararka ayaa intaas ku daray in Al-Shabaab ay gudaha u galeen degmada, gaar ahaan saldhigyadii ay ku sugnayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. War qoraal oo lagu daabacay baraha bulshada ku kulantay internetka oo ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa sidoo kale lagu shaaciyay in la wareegeen degmada Raageceele oo 6 sano ee la soo dhaafay ay ka hawlgalayeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa AMISOM, maada khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka iyo sidoo kale weerarkii ka horreeyay. Intaba xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM ay ku sugan yihiin duleedka degmadaasi iyagoona halkaasi ka wada dhaqdhaqaaq xoogan. Maalmihii u dambeeyay Al-Shabaab ayaa culays xoogan saartay deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolkaasi.